kulan isuu baredelkiinba akhyaartana dhegaysatay waa khamiisa 16-ka januari saacadda afrikada barina haatan waxay tilmaamaysaa 7:00 oo goowa wararkan idaacaddan subaxnimo idinku haynana waxaa ka mid ah ruushka iyo gaashaanbuurta neto isku afkaran waaye xalka xiisadda ka taagan bariga yurub ra-iisul wasaarihii hore soomaaliya oo ku kacan seedhay bayaan ay soo saareen siyaasiyiin ay ka wada shaqaynayeen xalinta xiisaddii boosaaso iyo abaaruhu aad bay u saameeyeen soomaaliya xogtaan hayno waxa weeye 122 degmo oo soomaaliya ku yaala abaaro ayaa ka jira marka dad badani ay xaalad adag ku sugan yihiin oo qaarkood biyo la-aan iyo cunto la-aan iyo caafimaad la-aan bay ahayd waa abaarta soomaaliya ku dhufatay oo saameynteeda laga dheerinayo wasiiradda arrimaha dibadda dalalka khaliijka oo iiraanna ku jirto shiinaha socdaal ku maraya wararkii ciyaaraha intaa dheer soo saaraha barnaamijku waa cabdiqaadir yuusuf cali aanoo axmed nagaashiina waan idiin diyaadihinayaa subax wanaagsan saaxiibayaal waa tahay qodobadaasoo faahfaahsan ahaynoo dambeeyaana dhegeystayaal bal marka hore warkii dunida iyo faadumo macalin abukar faadumo mahadsaned axmed nato iyo ruushka ayaa ka digay in xaaladda bariga yurub ay sii ahaan doonto mid halis ah iyadoo aysan waxba ka soo bixin wadahadalladii ugu horreeyey ee ay 2 sano kadib si foolka fool ah u yeeshaan madaxa isbahaysiga nato ayaa sheegay in weli ay jirto cabsi laga qabo iskahorimaad hubaysan iyadoo tobnaan ciidamada ruushka ah ay ku sugan yihiin meel u dhow xadka ukraine waxaa soo baxaya baaqyo badan oo ra-iisul wasaaraha Britain Boris Johnson looga dalbanayo inuu iscasilo kadib markii uu qirtay inuu ka qayb galo isu imaatin dabaaldeg ah oo ka dhacay xafiiskiisa xilli uu jiray bandooga xanuunka safmarka ah ee coronavirus mid ka mid ah xildhibaanada xisbigiisa muxaafidka ayaa ka mid ah kuwa ku baaqaya inuu iscasilo balse dhowr kale ayaa taageero u muujiyay Johnson twitter-ka ayaa dib uga howlgalaya Nigeria kadib xayiraad saarnayd muddo 7 bilood ah sarkaal dowladda ka tirsan ayaa sheegay in bartan baraha bulshada ka tirsan ay ogolaatay shuruudaha dowladda Nigeria oo ay ka mid tahay inay xarun ka furato gudaha dalkaasi Indonesia oo ah dalka dhoofiya dhuxul dhagaxda ugu badan adduunka ayaa ogolaaday in ilaa 40 markab oo sida dhuxushaas ay ka baxaan dalkaasi kadib markii laga qafiifiyo xayiraadda dhoofinta dowladda ayaa hakisay maraakiibtaasi bilowgii bishan iyadoo walaac ka qabtay in gabaabsi dhanka dhuxushaasi ah uu soo wajaho dadweynaha Indonesia taasna ay sababto koronto la-aan dhuxul dhagaxda ayaa laga dhaliyaa koronto iyadoo meelo badan oo dunida ahna laga isticmaalo ugu dambeyna khubarada ayaa sheegay in heerka isu gudbinta xanuunka COVID-19 ee gudaha Mareykanka uu gaaro heer aad u sarreeya kiisaska ayaa labalaabmay toddobaadkii lasoo dhaafay warkii caalamkana waa inaginta axmed aad iyo aad ba umaadsantahay faadumo macalin abukar oo warkii subaxnimo inoo marinaysa ay taasi ayda dhegeystayaal u diyaar garooba qaybaha kale barnaamijka waa tahay dhegeystayaal ku bilaabay sidii aad warkaba ku maqlayseen wadahadalladoodii u horreeyay ee foolka fool ah muddo 2 sano ah kadib markii ay wax natiijo ay ka soo bixi weyday ayaa gaashaanbuurta neto iyo ruushku labaduba waxay ka dardaar warinayaan halista xaaladda ka taagan bariga yurub wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda ruushka Alexander Grushko ayaa sheegay in aanu haatan muuqanin qaab arrintaasi xal gaga gaadhaya wuxuu sheegay in isballaadhinta bariga ee nato ay abuurtay khatar aan indhaha laga qarsan karin oo dalkiisa ku soo foole cabdiqaadir yuusuf ayaa warbixinta ay noo haya ku-xigeenka xogayaha arrimaha dibadda ee maraykanka wendy sherman ayaa u sheegtay ruushka inay ku khasban yihiin inay 2 mid doortaan diblomaasiyadda ama iskahorimaadka dhannaha oo ay la galaan reer galbeedka hadalkan ayay sheegtay kadib markii uu soo dhammaaday mid ka mid ah 3 kulan oo looga hadlayay madmadowga nato iyo ruushka ee xaaladda cirka isku sii shareereyso ee ukraine dhanka kale wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda ee ruushka Alexander Grushko ayaa sheegay in nato aysan awood u lahayn inay ka soo baxdo dalabaadka moscow waxaana liiska dalabaadka ee ruushka ka mid ah in ukraine aanay weligeed ku biirin gaashaanbuurta nato ilaa 100 kun oo askari ayaa lagu soo warramayaa in lagu daabulay meel u dhow xadka ukraine taasoo abuurtay cabsida ah in ruushka uu duulaan ku qaaday ukraine wendy ayaa tibaxday in maraykanka iyo xubnaha kale ee nato aysan weligood ku heshiin doonin arrimaha ukraine iyadoo tilmaantay in isbahaysiga milatariga ee nato uu leeyahay albaab siyaasadeed oo mar walba furan waxayna intaa ku dartay hadafka ka mid noqoshada nato ee ukraine in uu yahay qayb ka mid ah dastuurka dalkaasi
balse waxay sheegtay inay jiraan meelo horumar laga sameyn karo ayna tahay in ruushka uu go'aan ka gaaro talaabada xigta ee uu doonayo inuu qaado waxay sheegtay in mareykanka iyo NATO ay diyaar u yihiin talaabo kasta oo ay qaado xukuumadda Moscow mar sii horreysay ayuu madaxweynaha waddanka ruushka Vladimir Putin reer galbeedka ugu baaqay in ay si degdeg ah ku siiyaan damaanad amni si loo dejiyo dhibaatada ka dhalatay ciidamada militariga ruushka ee lagu daabulayo xadka Ukraine Ruushka ayaa waxa uu ku galay waddanka Georgia kadibna waxa uu 2014kii Ukraine ku qabsaday gobolka Crimea Moscow ayaa raadinaysa damaanada in labadaasi dalmidkoodna aan loo ogolaan inuu NATO ku biiro walaw xisad culus ay ka taagan tahay xadka Ukraine heshiiska xabad joojinta ee 2020kii ayaa laga cusboonaysiiyey bariga dalkaas kooxaha gooni-goosadka ee Ruushka uu baritaaro ayaa sanadkii 2014kii qabsaday dhul ballaaran oo ka tirsan bariga waxaana ay tan iyo markaasi dagaal kula jireen militariga Ukraine Maadsaneed Cabdulqaadir wararkii Soomaalida aynu ku soo noqonay Ra'iisul Wasaarihii hore ee Soomaaliya Umar Cabdirashiid ayaa sheegay inaanu qayb ka ahayn bayaan ay soo saareen siyaasiyiin xalinta khilaafka dhaliyay dagaalkii boosaaso ka dhacay u tagay magaaladaasi 29kii Diisembar kaasoo ay ku deedefeeyeen qodobo tala soo jeedin ah oo ay simadii iyaguna halkaasii u tagay xalinta xisadaasi ka soo saareen arrintaas Umar Cabdirashiid ayaa qoraal uu ku baahiyay bogiisa rasmiga ee Twitter-ka ku yiri waxaan cadeyn in aan laygalana tashanin oo aanan qaybna ka ahayn bayaanka soo baxay iyo hadallada uu xambaarsanaaba boosaaso dhibka soo gaaray xal iyo baaq nabadeed kaliya ayaa u dana ayuu ku yiri qoraalkiisaasi bayaanka uu sheegay in aan lagala tashan ayaa waxa ergada siyaasiyiinta ahi ay soo saareen waxaa lagu sheegay in qodobadii tala soo jeedinta ay simadu soo saareen aanay xuseynin ergadoodaas talana aanay ku lahayn oo sida ay ku ballameen waa sida loo dhigay aan markii hore lala wadaagin iyaga qoraalkaasi laakiinse ay ku arkeen baraha bulshada oo aanu ahayn mid wax u taraya xasiloonida iyo wadajirka Puntland wataadaba isla qodobkaasi waxaa aragtidooda ka dhiibanaya aan idhaahdee halmaan hadal kuma jiray dhageystayaasha BBC-da oo fariimahooga Facebook-ga noo soo mariyay waxaana ka mid ah Farax Maxamed Xirsi Good oo jooga degmada Balanbale waxaan u leeyahay runtii waa nasiib darro u soo hoyatay dadka reer Puntland marba haddii dadkii loo diray xalinta xisadda boosaaso garabyo u kala jabeen waana meesha ay Soomaalidu ka tidhaahdo buu yidhi halkii cirka laga sugayey ayay ceryaama ka timi Cabdiyare Sheekh Cali oo isaguna jooga Johannesburg Koonfur Afrika ayaa waxa uu leeyahay ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya oo ku kacaseeray bayaanka ay soo saareen siyaasiyiinta ay ka wada shaqeynayeen xal u helidda xisadii boosaaso waxba soo kordhin mayso hadalkaasi waxaana wanaagsan in looga dambeeyo maamulka sharciga ee ka jira Puntland arrimahaas oo dhan qaar ka mid ah dhegeystayaasha BBC-da oo aragtidooda cabirayay ayay kuwaasi ahaayeen halka dhegeystayaal weli nagala socotaana waa laantaaf Soomaaliga ee BBC-da BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyay ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba. Waa telegistiyaal wararkii Soomaalida ee weli ku jirnaay. Hay'adda NRC ayaa warbixin ay soo saartay kaga dardaar warisay saameynta ka dhalatay abaarta ku dhufatay qaybo badan oo ka mid ah Soomaaliya. Hay'addu waxay sheegtay xog ururin ay ka sameysay in dalkaas in lagu ogaaday baahida u gaarka ah bulshooyinka abaartu ku habsatay ay qabaan in ay tahay biyo oo haddii aanay helinna gargaar degdeg ah oo biyo lagu gaarsiinayana ay noloshoodu haatan halis qarka u saaran tahay madaxa xafiiska NRC ee Soomaaliya Maxamed Cabdi oo arrintaasi faahfaahinaya ayaa u waramay Cabdiraxmaan Xaaji Cadow run ahaantii abaaruhu aada bay u saameeyeen guud ahaan dadweynaha Soomaaliya waxaan ognahay ama xogtaan hayno waxa weeye 122 degmo oo Soomaaliya ku yaala abaaro baahan ayaa ka jira marka waxaanan ognahay in dad badani ay xaalad adag ku sugan yihiin oo qaarkood biyo la'aan iyo cunto la'aan iyo caafimaad la'aan ba ahay Maxamed xogtay ku saabsan abaaraha Soomaaliya ku dhuftay iyo saameynta ay ka tageen ma Soomaaliya oo dhan baad ka soo ururiseen mise meelo gaar ah xogtan soo ururinay waxaan ka soo ururinay 18 gobol oo Soomaaliya ku yaala waxaanan gaar ahaan 154 tuulo xog ka soo ururinay oo dadka degan aan u soo wareysanay Maxamed adigoo ka duulaya xogaha aad ka soo ururiseen Soomaaliya baahiyaha gaarka ee dadka ay abaaruhu saameeyeen haysta maxaa ka mid ah oo nooga sheegi karta xogtan soo ururinay runaantii waxay sheegaysaa in abaaruhu ay dadka aad u saameeyeen waxyaalaha ugu waaweyn ee ama baahida ugu weyn ee dadka aan wareysanay haysato waxaa ka mid ah cunto la'aan iyo biyo la'aan
waxayna ku kaliftay intooda badan markay xoolahoodii ka baxeen ama ka dhamaadeen biyola'aan awgeed ama daaqla'aan awgeed in ay u barakacaan magaalooyinka waaweyn sida Kismaayo, Baydhabo, Gaalkacyo si ay u helaan caawimo. Marka waxaanan isleenahay haddii aan dadka abaaruhu aad u saameeyeen hadda caawimo la gaadhsiin in naftooda halis ku jirto amba in barakacu inuu sii kordho oo intooda badan kasoo hayaamaan meelihii ay deganaayeen oo magaalooyinka waaweyn ay u soo doontaan caawimo. Waayahay marka markaad eegtaan xogaha aad soo ururinayseen gobollade amaba dowlad goboleedyada ugu sii adag ee sida gaarka ah saameynta abaartu ay ka muuqato waa kuwe run ahaantii way kala duwan yihiin, laakiin goboladan isleenahay ama xogtan hayno in tusasa in matalan gobolada ku yaala maamul goboleedka Koonfur Galbeed, Bay iyo Bakool, gobollo ku yaala jubbooyinka hoose iyo jubbooyinka dhexe iyo Galmudug degmooyin ku yaala xagga Somaliland, xogtan hayno waxaa abaaruhu aad u saameeyeen Sool, Sanaag iyo qaybo ka mid ah Togdheer. Waayahay marka abaaruhu inta badan marka ay ku dhuftaan gobol amaba dal ay ku dhuftaan, dadka ugu badan ee ay sida gaarka u saameeyaan waa dadka tabarta yar, gaar ahaana hooyooyinka iyo dhallaanka. Arrimahaasi maxaad nooga sheegi kartaa adoo ka duulay marka xogtaad soo ururiseen? Waa dhab, dadka ay abaaruhu aad u saameeyaan inta badan waxa weeye hooyooyinka iyo caruurta. Dad badan oo ay abaaruhu saameeyeenna waan soo wareysanay, matalan hooyo la yidhaaho Ceebla oo 8 caruur leh oon Kismaayo kula kulanay, waxay noo sheegtay in ilaa 2 cisho ay soo socotay si ay caawimo u hesho. Ceebla iyo reerkooda waxay lahaayeen 30 lo', 30 kuwa way ka dhamaadeen. Marka cunto la'aan iyo biyo la'aan awgeed waxay ku kaliftay iyada iyo caruurtoodaba inay u sahayaamaan Kismaayo si ay cid caawisa ay u soo doontaan. Marka qisada reerka nimanka ku sheegay waxay run u tahay, reero badan oo meelaha abaaruhu aad u saameeyeen ku nool. Waayahay maxamed, ugu dambeyn idinku haddii aad tihiin hay-adda NRC waxaad ka mid tihiin hay-adaha samafalka ee ka howlgala Soomaaliya, marka xog ururinta aad samayseen ka sakow maxaad qabateen oo bulshadani abaaruhu ay ku dhufteen ee Soomaaliya aad u qabateen? Waxyaalahaan dadka abaaruhu ay saameeyeen aan u qabanay waxaa ka mid ah inaanu cunto siinay, annagoo toos u siinayna lacag si ay cunto, biyo iyo waxa kale ay u baahan yihiin ay ku iibsadaan. Waxaa kaloo aanu isku daynay meelo gaara inaan booyado biyo aanu geyno si dadka abaaruhu aad saameeyeen biyo ay helaan. Laakiin run ahaantii haddaad eegtid xaaladda dhulka Soomaaliya ka taagan, maaha wax hal hay-ad ay wax ka qaban karto ama dhowr hay-adood. Waa xaalad aad u adag oo u baahan in la iskaashado hay-ado badan iyo deeq-bixiyayaashuba ay lacag dhexdhexaad ah ku bixiyaan si guud ahaan xaaladdan adag ee dadka Soomaalida ku sugan yihiin laga sabatiyo. Maxamed Cabdi, madaxa xafiiska hay-adda NRC oo u warramayey Cabdiraxmaan Xaaji Cadow ayuu u kaasi ahaa. Waataybal haatan aynu eegno wararkii dunida inteeda kale. Wasiirada arrimaha dibadda ee dalalka Khaliijka, Iiraan iyo Turkiga ayaa si gaargaar ah toddobaadkan ugu ambabaxay dalka Shiinaha oo wada xaajoodyo kula yeelanaya dowladda Shiinaha, sida ay sheegtay wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkaasi. Wasiirada arrimaha dibadda ee Sacuudi Carabiya, Kuweyt, Cumaan, Baxrayn iyo xogeyaha guud ee golaha iskaashiga Khaliijka ayaa booqasho ku joogay Shiinaha intii u dhexaysay Isniintii iyo Jimcihii. Haddaba waa maxay wada xaajoodkan Shiinuhu la yeelanayo dalalkan wufuuddoodu ay dalkaasi tagtay ee weliba u badan wadamada gacanka Khaliijka? Xasan Cali Geela ayaa su-aashaas iyo kuwo kaleba weydiiyey Dr. Axmed Tiir Sheekh Maxamed oo ka faallooda arrimaha carabta, waxaana ku jawaabay. Kulankan wuxuu ka dambeeyaa khilaaf weyn oo dhex maray dowladda Maraykanka iyo Khaliijka oo ay Sacuudiga madax u tahay. Kadib markay khilaafkaas uu aad u dheeraaday oo Sacuudiga ilaa hadda dowladda Maraykanka ayanaysa arag, ayaa waxaa bilaabatay marka in dowladaha Khaliijka ay raadiyaan Plan B oo aad la socotaan. Wuxuu ka qaatay hadda hubkii qaar laga gadi jiray Khaliijka waa lagu ka joojiyey Maraykanka. Meesha keliya oo marka istaraatiijiyada Maraykanka dhaawici karto, waayo Maraykanka uu ka baxay bariga dhexe, caalamka oo dhan uu kasoo baxay. Cadowga koowaad wuxuu arkaa hadda Shiina, marka Shiina in xaggeeda la aado ayaa muuqato. Kow waxaa sabab u ah Maraykanka oo hadda ka tanaasulay arrimo ay Sacuudiga iyo ku adkaynayeen shirka Vienna oo ahaay in lagu soo diray heshiiska Iiraan gantaalada balistika oo rigadoodii u dheer yahay.
iyo in Iran joojiso qulqulada iyo mashaakilka ay ka wado bariga dhexe khaasatan shiicada degan bariga dhexe labadiiba waxaad moodaa Mareykanka hadda inuu ku soo direeyay heshiiska uu ka doono nuclear marka hadda waxaad moodaa marka inay muuqato in hadda Shiinaha uu ka shaqeynayo inuu khafiifiyo ama uu isu keeno dowladahan khaliijka iyo Iran marka waxaad moodaa inay bilaabatay hadeen inta Mareykanka laga sabray dowladihii ishaystay Iran mood inay xagga iyo Shiina u sii jeedaan taasoo Mareykanka ku keeni karto xagga diblomaasiyada ama istaraatiijiyada diblomaasiga culaysyo badan. Waa la gartay tuunkan soo kala dhexgalay Mareykanka iyo Sacuudiga laakiin wadamada kale ee Khaliijka inkastoo Sacuudigu uu tan weyn yahay misleedahay waxay gali karaan loolan ee ka dhana ama ka caraysiin karaya Mareykanka. Khaliijku dhammaantiis waa hal mid ah oo Sacuudiga meeshay marta ay badigada raaxaan. Waad garan kartaa culaqabateyntii qadar dhammaantood way raaxeen ilaa moogiye dowladda ku ido marka saddexaad saakaysiis. Marka Sacuudiga meesha u socoto marna kama leexanayiin. Midda oo laga yaabi lahaa inay ka leexato dowladda waxaa waaye Cumaan. Cumaanna meesha mar haddii Iran lala heshiinayo oo shaqada ay qabataba waxaa waaye in Iran iyo caalamka ay u dhexayso marka iyadana way raaci Kuwait ma hari karto. Bahrayn dee waa jasiirad yaroo noolaan karin Sacuudiga la'aantiis oo aad u yar marka intaaba Sacuudiga ayaa isku wato hadda meesha waxaa ka maqan Imaaraadka oo waxay calaaqo lala fiican Iran iyo Qatar oo iyadana calaaqaad fal Iran aan u baahnayn haddii la dhexdhexaadi. Marka ma kula tahay Shiinaha inuu u buuxin karayo Sacuudi Carabiya booskii ugu jiray Mareykanka marka la fiiriyo ilaalinta boqortooyadaasi? Waqtigan asagee ma geli kara Shiinaha waa dowlad hadda imperialist ee ma weyn oo hadda usoo socda adduunka laakiin saddex shay ayuu u qabanaa. Waa midda koobaade wuxuu siin karaa hub iyo horumar technology ah wuu ka gadi karaa mar hadduu Mareykanka ka joojiyo hubkii. Midda labaade wuxuu samayn karaa calaaqaadka Iran wuxuu ku dadaali karaa Iran iyo cabsida Sacuudiga Iran iyo uga jirto iyo Turkiga iyo inuu baabeeyo waayo dowlad calaaqaadka istaraatiijiga la leh oo 25 sano soo socota ay wada ganacsan doonaan waa Iran. Batroolka Iran Shiina qaato, batroolka Khaliijna kulligii badigiisana Shiina qaato. Shiina waa dowladda ugu weyn caalamka batroolka ka qaadato ama shidaalka qaadato adduunka. Kazakhstan ayaa ugu muhiimsanayd oo hadda markuu ka dhacay qalqal waa tan Turkiga iyo ay dhex galeen oo Shiina laakiin waxaad moodaa hadda inuu caalamka uu noqon doono laba qutbi ama laba madax oo ah Shiinaha oo Mareykanka hadda aad ula dagaalsan yahay iyo Mareykanka soo hari doona. Waa bilow laakiin waxaa la filaa 17 sano soo socoto inuu Shiinaha intuu cagaa ku istaago dowladaha asaga xilfigu ah u difaaci ka. Wadamada Khaliijka waa la gartay oo Sacuudiga ayaa hoggaaminaya. Turkiga waxaan ognahay wadamada Khaliijka intooda badan marka laga soo taga Qatar iskuma ay fiicno Sacuudiga ayay wadamada kale u janjeeraan marka isaga muxuu ka doonayaa Shiinaha? Wadahadal guud ayay rabaan in laga hagaajiyo oo ah in la dejiyo xasaradaha ka taagan bariga dhexe. Turkiga waa ka mid, Iranna waa ka mid iyo Khaliijka saddexdoodii haddii la heshiiyo mar hadduu Mareykanka ka baxay meesha waxaa imaanaysa marka calaaqaad oo si u socon doona wanaagsan oo dowladahan ka dhexeeyo oo Shiinaha u yihiin garab ayaa dhici doona. Dr. Axmed Tiro warramaye Xasan Cali Geele ayuu kaasi ahaa. barnaamijka ciyaaraha tabinta tooska ee sabtida waxaynu idiin kugu soo gudbinaynaa ciyaarta dhaaftay. Kulanka la isku fardacaynsaday waa kulanka garoonka Itixaad Stadium, kooxda Manchester City ay ku soo dhaweynayso kooxda Chelsea. Man City oo horyaalka daafacanaysa hogaaminta horyaalkana haysa ma awooda inay ka badbaado guuldarro ay kala kulantay Chelsea. Chelseana awood iyo taal ma u haysa inay ka argudato Man City oo Sebtembar gurigeeda kaga soo badisay. Nagu soo biir tabinta tooska oo soo geli doonta saddexda galabnimo saacadda bariga Afrika oo u dhiganta 12:00 duhurnimo waqtiga London. Tabinta tooska BBC. Waa tahay bal haatana cilmi baaris la sameeyey dhegeystayaal oo ku saabsan hooyooyinka. Cilmi baaristan cusub oo dhowaan soo baxday ayaa lagu ogaaday in dumarka naaska nuujiya ubadkoogu ay dhif tahay inay ku dhacaan cudurrada wadnaha, faaliga ama istrooga marka la barbar dhigo kuwa aan caruurtooda naas nuujinin. Daraasadan oo ay saynisyahanno reer Austria ahi ku tirsan in ka badan 1 milyan oo hooyooyin ah ayaa qeexday in haweenka sanad ama in ka badan ubadka nuujiya aanay halis ugu jirin cudurradaasi. Sidoo kale waxay daraasadu muujisay in ubadka la nuujiyo qudhoodu ay ka badbaad
ogaadaan cudurro badan oo ku dhici lahaa inta noloshooda ka harsan. Dr. Cismaan Cali Kaboose oo Faarax Lamaane u waramay ayaa faahfaahinaya. Naas nuujinta waa xikmad Ilaahay awooday marka horeba labadii noole, ilmihii yaraa iyo hooyadiiba u dhexeeya, oo ah inay labaduba faa'iido ka helaan, hooyaduna ay ka hesho ilmihii yaraan oo dayac ku dhicin. Marka xikmadaas rabbaanigaaba waxay keenaysaa inay fawaa'id fara badan ama faa'iidooyin badan ku dhex jiraan. Marka hore qaar loo ogaabaa jirtaa oo muujinaya inaan dumarka ilmaha taqsiiya wixii ka badan sanad baa loola jeedaa ay taqsiinta ilmaha la taqsiinaya naaska ay keento inay cudurro fara badan oo hooyada ku dhici lahaa ay yaraadaan. Marka cudurrada hore loo ogaa waxaa ka mid ahaa in kansarka ku dhaca naasku kale uu yaraado. Waxaa kaloo looga og xarisiidaha oo kale kansarada ku dhaca inay yaraadaan oo kale, waxyaalo badan oo noocaas hore loo ogaa. Haddana waxaa kusoo korortay weeyaan oo 10 sano research la waday ay sheegaysaa in hooyadu markay wax taqsiiso wixii ka badan sanad taqsiinta gaarsiisan ay keenayso, sida in muxuu ahaa oo cudurradii ku dhacay wadnaha ay stroke iyo wadna xanuunkaga cudurro qaybo ka mid ayo waxaasoo dhan ay yaraanayaan waa haddii hooyadu ay taqsiiso ilmaha yar wax ka badan sanad. Doctor, laakiin taa micneedu ma aha soo ma aha tusaale ahaan qofka sigaarka cabo kale ama khamriga caba inaanu lamid ahayn dadka laga hadlayo? Lamid ma ahan. Waxa loola jeedaa waxa weeyaan marka ilmaha naaska la taqsiinaya maadooyin jirka hadday ku bataan khatar keeni lahaa oo qofka wadna xanuun ku keeni lahaa oo qofka ku keeni lahaa xinjirowga coronary artery-ga waxa la yiraahdo ayaa markay ku samaysanto waxa loo yaqaan atherosclerosis-ka oo ay ka mid yihiin high-density labyrinthine-ka iyo low-density labyrinthine-ka, kuwaasu waxay keenayaan in hooyadu marka ay naaska jabsiinayso ilmaha oo kuwii loo baahnaana ay kor u kacaan, kuwii aan loo baahnaan lahayna ay hoos u dhacaan. Marka taas waxay keenaysaa in hooyadii auna ku dhicin abxaja u yaraado cudurradii uga dhacday wadnaha qayb ka mid a nambarkii khatarta ay hoos u dhacdo. Marka taloola jeeda waa taas. Laakiin sigaarka iyo alkoholka iyo waxyaalaha kaloo keena cudurrada wadnaha ku dhaca ee haddii ay tahay wadnaha qofka istaagay xididada wadnaha xirmaya, kuwaasoo ayagu waa baab gooniyo, waa hawl ka duwan. faa'iidooyinkan marka laga hadlayo isku mid miya dadka ama dumarka ilmaha naaska afka u saara ee nuujiya iyo kuwa naaska u lisa ee aan afka u saarin? Kolonaal, xikmaddu waa isku mid weeyaan, waayo waxaa la doonayaa in hooyadu markay taqsiiso naaska ilmaha taqsiinayso waxaa dhacaya maadooyin jirka ku jiray oo kuwaan kuu sheegayo HDL-ka ayadoo inay kor u kacdo low density labyrinthine-ka inuu hoos u dhacaan. Marka taas waxay keenaysaa inay khatartii inuu qofku wadna xanuun ku dhaco ama xididadaasu xirmaan ay hoos u dhacdo. Marka qaabkaa doonta ka dhig, laakiin muhiimadda waxa weyaan in ilmaha naaska la jaqsiiyo wax ka badan sanad. Waxaase laakiin fiicanoo dadka ina dhegaysanayo hooyooyinka wanaagsan waxa weeyaan in marka ilmaha loo lisayo iyo marka la jaqsiin inay muhiimaddu tahay in la jaqsiiyo. Taasaa ka faa'iido badan, hooyadan uga faa'iido badan, ilmahan uga faa'iido badan, caanihiina ay staaril yihiin oo wax infection wasakhayna ku dhicin. Dumarka ay nafaqadoodu liidato haddana ilmaha jaqsiiya naaska, suuragal ma tahay inay cudurro qaadaan mise waa isku mid dumarka nafaqadoodu fiican tahay iyo kuwa ay liidato? Guud ahaan walaalaartu waxa weeyaan naas nuujintu waxyaalo daruuriya jiro hooyadu u baahan tahay. Hooyadu markay naas nuujinta samaynayso waa inay biyo fara badan cabtaa, waa inay wax cunto nafaqaleh oo jirkeeda xoojinaysa ay cabtaa, waayo waa warshad xabay soo saaraysaa caanaha ilmaha yarjaqayo waxyaalo fara badan oo maadooyina ku jira. Marka haddii hooyadu maadooyinkiina ay soo saarto oo jirkii lagu dhex sameeyo ilmihi yaraana saa lagu quudiyo, hooyadu inay nafaqo iyo wax fiicanan qaadana waxay keenaysaa hooyaduna dhiglaan ku dhaco, waa anemiyadu ugu horeyso xubaha dhiglaanta oo kale. Marka markasta waxaa haboon hooyadu inay wax fiican ay isticmaasho, biyo fara badan cabto, sharaab badan cabto, waxay heli karaa inkastoo duruufo iyo waayo ay jiraan, laakiin waa muhiim markaas. Dr. Cismaan Kaboose oo warramay Faarax Lamaane ayuu kaasi ahaa. Hadmaa kuugu dambaysay, halse halkeese ayaad ku ogeyd khatarad daahir cige hobolkii ka midka ahayd kuwii ugu codka iyo heesahaba wacnaa hablihii fanaaniinta ahaa, walow dad badani weli ku xasuustaan fankii iyo heesaheedii dadka qaar kuba tilmaamaan dhaymaha shucuurta. Ma ogtahay dhegaystow inay waaye qaar ahayd ciyaartooy heer sare ka gaadhay kubadda koleyga oo ay u safan jirtay gobolkii la odhan jiray waqooyi galbeed? Waayihii ardaynimo, ciyaarihii, iyo halkii ay kala jaanqaaday fanka, iyo weliba duruufihii qurbaha waayadii la qaxay. Waa tan khadra qudheeda oo uga warramaysa Fadumo Taxadar Yuusuf. intaanaan anigu fanka gelin ta waxaan ahaa ardayad baan ahaa, waxaan ciyaari jiray basketka orodada gobolada ayaan u ordi jirtay gobolka waqooyi galbeed baan u ordi jiray.
dhowr jeer baan xamar nala geeyay anagoo sportigaas marka iskuulka iyo sportigaas ayuu na ka shaqayn jiray markii hore markii dambena anigoo ardayada uma fankana kusoo biiray. Waa tahay ma xasuusta markaas aad fanka kusoo gashay? Waxaan kusoo galay iskuulkaygan ka bilaabay fanka heestii u horeysay macalinkayga carabiga ii dhigi jiray baa dhiibay hees wadaniy ahayd. Waan xasuustaa hawlii dadweynuhu baa loodhan jiray marka markii ku-xigeena sidii iskuullada riwaayadahoodii wixii baan dhigdhigi jirnay markaas saasu maan ku bilaabay 7-4 baan bilaabay ilaa dee iyo imika toosan tuugii baa iigu dambeysay waan ku soo jiray. Marka Khadraay, maadaama 2002 ay fanka kuugu dambeysay, ma waxaad leedahay fankii waa ka baxay oo waa iska dhaafay? Maama, anigu fankii waan ka haray sababtoo ah anigu horta qof weyn baan noqday, midda kale caruurtaydii baa caruursii dhashay, awlaaddiibaa maaragtay imika iska weynaatay, anigu qof weyn baa noqday. Ta kale waxba markii hore diinta maanaan ka garanayna, diintiina waanu la qabsanay. Marka wallaahi waxaan go-aan ku gaaray inaan faraha ka qaado intii horena ilaahay iga cafiyo, saasaan markaa fanka kaga hadha. Waa tahay dadkana dhegaysanaya, marka laga yimaado fankii maanta, maxaa dadweynaheena sheekooyinkii caadiga ahaaye aad xasuusatid oo weliba adigu markaad soo xasuustay aad ku qososhid aad nala wadaagaysaa? Kolle Khadraay, sheeko kaama sheekooyinkii igu qosolka badnaa waxay ahayd beri ilaahay ahu naxariistay cumar duule cali aanu wada soconnay oo cumarnin aad iyo aad qaali u ahaa buu ahaa ilaahay naxariista jannaha ka waraabiye ayaa anagoo baabuur wata oon isagana la socona waxaanu tagnay shabeelle mashabiyeediga ayaan ku dhaweeyey gaariga nin xoog weyn baa taagnaa ninka xooga weyn markuu arkayna marshabiyadiiiyo ninkii ku dhow ayuu ninkii igu qeyiyo silnaanadu gaariga intusa bakooradu haystay kor ugu qaado markaasaan ku yidhi cumarna waxaan ku ogaa dadka iska gaabsaday ee dee nabadda jecel maysan kuor maxaad noogu qeylinaysaa miyaad ogeyna rag nala socdo aynkaa baba intaa markuu maqlay ilaahay uu naxariisto daaqadii faka siiyey xaggan uu ka soo wareegay ninkuna wuxuu ahaa nin aad iyo aad u dheer cumar baa halkaa xubduntiisa ugu dhacay ninkiina mafusaa gacanta kii qabtay marka waxaan islahaa dagaal ku samayn doonaa waxaan maqlay isagoo leh inaad xishooda dawaab lihiinii marta oo arrintii maslaxa ka dhigan aykaabsaday oo sasabaya waa cumar dhuule allah u naxariistay waata sheeko xasuus kugu leeday ahayd oo qosol badan xasuustaa mar walba. Ninkii marka iska tegay kan maslaxay odaygu in wuuna gartay dhawanuna gartay oo dabeedna erba raalli iska ahaada buu nagu yiri ithink idinku ree waqooyi buu habaan malaynayamarkaasan kuroodi cumar maxaad u baryay saxaynka bsu yiri intuu leegyahay miyaad arkayn wallaahi aniyo adigabu inama raxade ninkana raali ahaadna ku yiri anaguna qosolkii waabna halkii kakasoo dhaqaaqnay. Qurbahaad muddo ku noolayd Khadraay, bal ka waran qurbihii iyo noloshoodii sidee isku fahanteen maadaamaad Soomaaliya ka tagtay? Wallaahi way adkayd, noloshunoo adag bay ahayd. Waa tahay dhegeystayaal, wareysigaas oo intaa ka dheer oo faahfaahsan waxaad kaga bogan doontaan idaacadda iyada galabnimo barnaamijka muusiga iyo salaamaha. Intaas ayaanu kusoo gabagabayneynaa idaacaddii subaxnimo, waxay noo ballanaa labada duurnimo inta ka horeysase. Sidaas iyo nabadgelyo.